hormuud salaam foundation oo maanta shubtay lacagtii ay u ballan qaaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii soobe lacagtan oo ah mid ay hay'addu hore u ballan qaaday ayaa waxaa wareejiyay gudoomiyaha hay'adda hormuud salaam foundation cabdullaahi nuur cismaan wuxuu alle uga baryay inuu inta dhaawacantay caafiyo inta dhimatayna ilaahay u naxariisto kuwa hantidooda ku burburtayna uu alle beddel qirqabasiiyo waxaan maanta haddii aan nahay hormuud salaam foundation aan idinku guureejinaynaa inaad naga gudoontaan lacagtii aan horey u ballan qaadnay inaan ku kaalmaynayno dadkii soomaaliyeed ee wax ka soo gaartay masiibadii ka dhacday soobe 29 bisha lacagtaas oo dhan $200,000 ayaan idinku wareejinaynaa lacagtaasna waxaan ku wareejinay akoonka gurmadka qaranka ee loo furay loogu talagalay in lagu kaalmeeyo lagu gargaaro dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay masiibadii soobe waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in ilaah subxaanahu watacaala caafiyo inta xanuunsan inta dhimatay ilahay u naxariiso intii hantii ka burburtayna ilaahay uu beddel khayr qabasiiyo marka wasiir naga gudoomo insha allah wasiirka caafimaadka soomaaliya dr cali xaaji oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ayaa u mahadceliyey hormuud salaam foundation gurmadka iyo gargaarka ay mar walba la garab taagan tahay dadka soomaaliyeed waxaana uu caddeeyey in lacagtaasi ay soo gaartay akoonkii loo furay gargaarka iyo caawinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii soobe waxaana uu wasiirka ugu baaqay dhammaan dadka soomaaliyeed ganacsatada iyo qurbajoogta inay soo caawiyaan dadkaas ku waxyeeloobay musiibadaas wasiirka ayaa mar kale u mahadceliyey hay-adda hormuud salaam foundation inay noqotay hay-addii ugu horreysay ee lacagta intaa dhan ku soo shubta akoonkii loo furay oo gurmadka dadkii waxyeelada soo gaartay waxaan caddaynayaa in akoonka guddiga gurmadka qaran ay ku soo dhacday lacag $200,000 ah oo ay ku soo shubeen hormuud salaam foundation lacagtaasi wayna soo gaartay waxaan ugu mahadcelinaynaa hormuud salaam foundation garab istaagga ay dadkii dhibaatada kasoo gaartay iyo musiibadii qaran ay la garab istaageen ayaan ugu mahadcelinaynaa soomaalida kale iyo ganacsatada kale iyo shacabka soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay u ballanqaadeen inay ugu gurmanayaan musiibadii dhacday iyo inay maaragtay ku daysadaan shirkadda hormuud salaam foundation oo ay ayagana kaalintooda ka qaataan gurmadka qaran waa mahadsan yihiin cid walba oo kaalin ka qaadato gurmadkaasi dal iyo dibadba aad bay u mahadsan yihiin waa ugu mahadcelinaynaa hay-adda hormuud salaam foundation oo ah garabka u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada ee shirkadda hormuud telecom iyo salaam somali bank ayaa lacagtan ku yaboohday 30 Oktoobar maalin kadib markii ay dhacday musiibadii soobe ayaa noqotay hay-addii ugu horreysay ee shubtay lacagtii ay ballanqaaday sidoo kale hay-addu waxay gacan ka geysatay dib u howlgelinta xarunta gurmadka degdega ah cabdicali aadan duuliye goobjoog muqdisho shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah